حفلات سيارسرا لوسواغا سيمي اسلاماركانا كاقبسونتي حارونتا وسارادا قرشاين تاقرانكا اي حلقة كلاكا لوريغا يان وسيركي وري وسارادا قرشاين تاقرانكا دكتر عمر يا وسيركا عصوبيهاتن احمد بوحالي وسيدوكا لحلقة وريجي وسيركو حيجانكي وري وسارادا قرشاين تا يا وحاكا صغيب غلاي مسولين كميدا مسولين تاكلا دوان ازو ماري لان قارهان قلها وسيرادا دوميايال حلدبانو قيبا كميدا بلشادا كلا دوان ازو ماري لان هايدها عالميغا إيو رورادا كلا محاليغا يلا شقيا وزارادا قرشاين تا قيبها شقالها وزارادا سي او غوري ياغازي ماها قود غورين هالكاسي وحاكاها اللي اسلامر كان فافاهنك بحيي وزارادا قرشاين تا قرنكا اغازي ماها قود وزارادا سي او تلمامي قودهان وزارادا إيا شقادا دا سي دو كلانا سي سبوتي وزير ردي هوريزونا دوية وزير كعصوبة يغنى القاسي كادلي مسؤولين تي كسو قيب غلي قيبا كميدا وغهرين اغاسي مها اي مسؤولين تكالي اي هالقاسي كفافة هي قودهان وحيابها وسارة داسي اي كاكوبان تهي وحي قران كو قابل سنتي اي هذا اللذو دي وحاكا بدها قبضها وطن كهيستا اني قرشة اصاميسو اني وطن كسيدو هرومركو غاريو ديشيسو وحاسو دو مسؤولية ديدوي وحاكا لو يدو نكميدا اني ساميسو واحدة استاتيكسك ووحالي nin in da wax is a kind of ina tahay qof intu indhaha iska xiray oranaya intaan ambassador ka imid ban mansoor tagay oo kale ayuu qofka hadana xog iyo dhab waxyaabaad sameeyay saatan ku saleysnay marka wax weyn oo statistics ka qaranka u qaabilsan bay idan leedahay wasaaradu waaxda isku dubaridka macaawinooyinka oonan u qabo inay tahay meesha ugu muhiimsan wasaarada diiradana ay tahay in la saaro waa meesha isku dubarida macaawinooyinka maxayna soo galay tirada sidee khayraadka loo kala qaybiyay qaranka sidee loo kala qaybiyay gobolada sidee loo kala qaybiyay qaybtaas oo qaybtaas ka shaqeysa iyaduna ay xogaha noocaas ay ilaalisaan oo qaybta qayb muhiim ah warka iyo waaxda horumarinta oo policies-ka iyo research-ka waxa sameysa waaxdaas dib loo soo celiyay oo cusub tahay marka afarta shanta meelood ee ku sheegay mudane wasiir waa shanta meelood oo tafaasiisha aynu kasi sheekaysan doonaa ka farcami doonaan haddii ilaahay raado cumar dardaaran baan kaga tegayaa cumar waxaan leeyahay mar haddii derejooyinka noocaas oo kale aada ka gaadho dowlad ama xisbi ama xukuumad xaruub kale inaad eegtaa khayr ma leh laakiin raggaaga la joog waxaan kelmad yar ka odhanayaa wasiirka soo socda wasiirka loo soo magacaabay ee xilka la wareegaya buuxane doctor buuxane oo aan isleeyahay isma aanan wareysan lakiin waxaan isleeyahay da-da uu isku dhowdhowday kuma uu waa laga yaabaa inuusan xukuumadihii soo gelin laakiin nin mar kasta frontlineka kaga jira dalka waxqabadkiisa iyo qiimeyntiisa iyo aqoontiisa hadday mid diiniya tahay iyo hadday tahay mid maadiya oo ta dadka loogu shaqeeya labadaba dadka loogu shaqeeyaa labadaba frontku kaga jiray hadday tahay dhakhtarnimo iyo caawin dadka iyo hadday xagga diinta labadaba tahay waa u ducaynaynaa labada mas-uul dhammaantood mas-uuliyiinta waa u ducaynaynaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo mid waliba mas-uuliyadda uu qaadi doono waxaana ahayn dad sidaa aan sheegay runtii tilmaaman oo ummadda anfacay dalka iyo dalkaba loo shaqeeyo ilaahay ha la aaminu xilku waa wareegto ilaahay baana bixiya sida wadkaba loo dhinto unba kanna loo dhashaa kan loo wareejiya kanna loo xiraa nin nin wuxuu hayaa ma jiro madaxweyne musabbix ninna wax ma hayo wixii ilaahay keeno unba isaguma sheegaaye ilaahay baa waxaan inoo qoray marka waxaan la aamina diintiina aamina dalkiina aamina dadkiina aamina madaxdiina aamina sidoo kale wasiir axmed oo isna sida hore loo sheegay marna ahaa wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada iminkana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddan qorsheyntii horumarinta qaranka oo isna ahaa intaa ku ogaa oday mas-uul wax badanna fududeeyey horan uga soo shaqeeyey hay-adaha oo waxyaaba wasaaradda madaxweynu markuu xilka ugu dhiibay wax ka mid ahayd inuu fahmayo baahda hay-adaha iyo sida loola shaqeeyo kolay adi laftigaagu kama fogid in badan uu kusoo jiray public sectorka agaasaxeed muddo dheerha ka wasiir adiga laftigaagu kama fogid soo dhowow aniga farxad gaara bay runtii ii tahay labada wasiir ee xilka la kala wareegaya labadaba si fiican baan u garanayaa
waxaan si gaar ah u wada shaqeynay wasiirka xilka wareejinaya Cumar Cali Cabdillaahi waxaanu ka wada shaqeynay wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaanu runtii u ka mid yahay wasiirada marka golaha wasiirada la joogo aanu saaxiibka nahay wasiir Cumar waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin sida Frenchigana u shaqeeya inagu waxaynu ku naqaanaa Frenchigu inuu aad runtii u shaqo badan yahay nin sida Frenchigana u shaqeeya sida madax dhaqameedka iyo oday beeleedyadana dadka ula dhaqmo oo runtii aad iyo aad iyo aad u dhaqan wanaagsan horta labada wasiir annagu wasiir Cumar waxaanu isdhaqaanay un dhowrkii sannadoodeed waxa xukuumaddani jirtay aqoon isma lihin afartaas sannadoodna intaa lagu sheegay wanaagu dhan waan ku arkay aad iyo aad baad umahadsantay Cumarow waana xafiiskan jooga waa xafiis hadii jeer wasaaraddan u baahan oo ku xidhan marka si wanaagsan baa waxaan uga baahnoo runtii uu nooga caawiya dr buuxani waxaan filayaa ciddii aan ahayn ree awdal anaa uga aqoon badan waa soddon sano iyuu mar anigu isnaqano saaxiib ahay wuxuu galay iyo wuxuu gudaba si wacan baan u garanayaa wasiir Cumar iyo wasiir ku-xigeen Axmedba aada baan u bogaadinayaa shaqadii wanaagsaneed ay qabteen komishanka iyo wasaaradda qorsheynta wada shaqeyn ayay leeyihiin wasaaradaha qaar wada shaqeyn baanu leenahay qodobaan ku wada shaqeyno guud ahaanna wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda shaqooyin nooga gooniyoon ka qabanaanu leenahay oo xeer ku dhigayo wasaaradda meelahaanu ka wada shaqeynaynay waxaa ka mid ahaa muxuu hayeen wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay qorshaha guud ee qaranka komishanka wuxuu mas-uul ka yahay hubinta iyo hirgelinta qorshaha hawleedada hay-adaha dowladda Cumar wasiir Cumar yacni mid baan ka wada tirsanayno anigu intaa maanta la sheegayo dhan iyo in ka badan ayaan ku aqaanaa waa nin aqoonyahana karti badan labada wasiiradood maahina jaamacadda Cabmuudna raggii soo dhisay ayuu ka mid yahay soddon sannadood ayaan saaxiibnaa wasiir buuxani soddonkaas sannadood wuxuu ka shaqaynayaa arrimaha humanitarianka siyaasadduna kama marnay waa nin dhan kasta oo bulsho looga baahan yahay in laga dhisaba ka dhisi kara marka xiga wasiirka aasiisa gootinaya wasiir ku-xigeenka Cumar iyo Axmed waxaan leeyahay wadadan aad u aqaanay ahayd aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa horaana wuxuu Cumar ahaan halka looga yidhi aad iyo aad baan intaa iyo in le'eg baan aniguna leeyahay wasiirka soo socdanaysana sidoo kale waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo oo xilku wax dhib badan inuu ay xilka ku asturo shaqadana u fududeeyo ayaan leeyahay dhanka kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirkii hore ee qorsheynta oo iyagu ahaa mas-uuliyiinta xilka wareejinayay ayaa iyagu hadalladoodii waxay u dhignaayeen sidana toban wasiir iyo 12 agaasi guudna waa la soo shaqeeyay oo Axmed kaas ugu dambeeyo dhammaantood 90% si wanaagsan baan ugu kala tagnay oo isma dhaafno kulkaan iska hor nimaadno shaqada ana asalkee waa meer sadex maalin baan nimba haya nina wuu ka tegaya kaa ka tegay inuu kusoo noqdaa laga yaaba waa macquul kolkaa dexeguna waa meertaa liil wax dhibaatana ma jirto wasiirka cusub na ilaahay inuu dhibi kareeyo yaan ilaahay uga rajaynayaa shaqaalaha weynaha wasaaraddana oo asxaabta idiin badan yihiinna agaasima guud ilaahayna taadigtada dhammaantood ilaahay khayrnaa siiyo hawshana ha u fududeeyo horta mahadnaq ilaahay baa leh ilaahay baa mahadnaq leh inuu suurageliyo halkan inaan maanta soddon sano aynu ka sheekeyno horumar socda oo maalinba qoriisku dhiib xilalka la isugu dhiibayo si nabadgelyo ah ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyay inaynu inagoo gacmaha ishaysanna duruufaha adduunku ku jiro iyo gaar ahaan geeska ku noolahayba inaan ka dabaalano oo noqono qaran muuqda horumar markay noqoto iyo dimuqraadiyad iyo dad iskuwad baa ilaahay baa mahad leh mar labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo laba jeer igu sharfay inaan marna noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka mar labaadka inaan noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaan isleeyahay aniguna ma sharfay dhalinyaradu sharfay
dadka wuxuu tusay in la amiri karo wax soo saarkii Soomaaliland inuu xilal muhiim ah qaban karo, isbeddel samayn karo, rajana u abuuri karo dhalinyarada kale. Taana waxaan jeclahay, way suura gashay. Waxaan rabaa inaan aad u salaamo dhammaan ururada iyo hay-adaha aanu soo wada shaqaynay. Run ahaantii aan aaminsanahay wasaaraddu waa wasaarad marka laga yimaado horumarka, horumarinta qaranka, dhinacna diblomaasiyadii soo gasha oo aada iyo aada gacanta labaad ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhaqaaqdo ama hubkoo gashaa. Dhammaantood mahadcelinayaa wada shaqayntii, taladii iyo hanaankii wanaagsanaa intii aan joogay iyo ka horba ay noola shaqaynayeen. Waxaan mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaradda ugu horreeya gaasimo oron ahaantii intii aan joogay inaan wada shaqayn iyo talo iyo inaanu himilooyinkii qaranku ka lahaa wasaaradda aanu intii tamarteeda ah aanu isku daynay aad u mahadsan yihiin. waxaan ugu mahadcelinayaa si gaar ah abaabulka iyo agaasinka ay soo agaasimeen xafladan oo aniga ii noqonaysa sharaf iyo maamuus wasiirka soo gelayna oo aan soo dhoweyn iyo muxuu ahaa qalbi furan. ugu dambeyn, qaybtaa hore waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkay wasiirka cusub Dr. Buuxane. kulli inta laga sheegay in ka badanna waan ka aqaanaa. intaana waan ku raacsanahay. waxaan aaminsanahay wasaaradda haddii cid loo soo magacaabi lahaa inuu shaqsiga ku habboonaa yahay aqoonteedii iyo adkaysigeedii iyo isku xilkeedii iyo udinimadeedii. aniguna waxaan kulli ballan qaadayaa dee malaha qofkii u dambeeyey bahasha kusii qoyantaan lahe maxamed xaaji daahir kulli salkaasu fadhiyaa muddu bahasha buu xilliga ay jilicsanayd ee lasoo dhowdhowbiyu joogay. kulli waxaan umaynaya malaha cidda ugu horreysa horta dee inta jil wixii cusub talo iyo tusaale la garab joogtaa noqonaya. taana waan u ballan qaadayaa. waxaan rabaa horta ujeedaa xafladu waxa la wareejin aniga markii labaad meelaha toban bilood ka horna waxaan wareejiyay xilkii wasaaradda caafimaadka. dowladnimaduna saa la sheegay waa qor isku dhiib. maalin walba maalintii Soomaaliland la bilaabay 15 sano ka hor ciddii bilowday waxaan gaabay badankeygii inaanay inaan noole allahu naxariisto. waxaa la filayaa un saa inay u socoto. ka cusub ee haatan wasaaradda qorshaynta qaranka la wareegay Axmed Buuxane ayaa waxa uu u mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliland, sidoo kalena waxa uu tilmaamay waxyaabaha kala duwan ee u qorshaysan, waxaana isagoo arrimahaasi tilmaamaya hadalladiisii ay u dhignaayeen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo isoo magacaabay. inkastoo aanay ahayn arrintan lay dhiibay sharaf ee ay tahay takliif, shaqay tahay, waa shaqo lagula xisaabtamayo. markaa sharfida la sameynayo hanti iyo maal iyo xoolo la siiya meel baa qofka la fadhiisiyaa, laakiin kaalayo bulshadaadi u shaqee waa hawl culus weeyaan. welibana kitaabna kaa dambeeyo lagu dhaarinayo oo haddii ay wax kaa khaldamaan xisaabtankii Ilaahayna uu meel yaallo, kii bulsho weynta aada u camal galaysay oo isna meel u yaallo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad moodeen oo ah inaan waqtiga shaqada ka soo bixi karo Ilaahay ii rumeeyo. waan arkayay social media iyo goobaha TV-yada oo laga jeedinayay ammaan badan, iskuma ogi taa. laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu i waafajiyo waa noqdo kii dalkiisii dadkiisa u shaqeeyey. markaanu nahay shaqaale oonu dowladnana ka dhex shaqaynayno, waxaa waajib marka hore inaan raacno wixii dastuurku inagu amray inaan qabanno. wixii soo raaca waxay noqonaysaa siyaasaddii xisbigu ka lahaa isla mashruuca aad qabanayso, imihi gaar ahaan wasaaradda qorshaynta qaranka oo kale. wixii soo raacay la qaban doono waa fariinta iyo talooyinka golaha wasiirada, gaar ahaan madaxweynu wuxuu soo mataar ku taliyo. wixii kalena waa talada bulshoweynta iyo shaqaalaha qiimaha le ee la shaqayn doona laga helo. waxaan oran karaa Ilaahay baa ka baryayaa intaaba inuu waafajiyo inaan sideedii u keeno. sida oo kale waxaan ka rajaynayaa shaqaalahayga aan ka mid ahay aniguna xubinta aan ka ahay ee wasaaradda jooga ee runtii xog la-aan igama hayso, dad dhisan, aqoontooduna fiican tahay, shaqooyinka culus ee laga sheekeynayo ee ka mid tahay LDP3-ga, qorshaha dal dhan loo dejinayo
مستقبل كيس صوص على شنت صنم حال قبنا دونا أو قرال يحبين يشق بدن له يسدوا كله إسكو حرك يكوردنيش كلاص مينيو هي أذاها عالم ك أنت لحجوج كشقيني إن حان إلهي كرتشيني يا إنا وحي شقال الله ربنا يهجب يهودي أنسكون قنو حنقط إسكو حركين وذا تشجين يجوان من نماء قادم إنا سمين arada qorsheynta qaranka waxa xilka wareejiyay wasiirkii hore wasaaradaasi iyo wasiir ku xigeenka balse axmed buuxane ayaa haatan noqday wasiirka wasaaradaasi isagu u haneeday wa maxamed cali haashi tarfiij qabadcas magaalada hargeysa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka direyso استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالي